kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal halkani waa Garaad TV kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada xiisaha leh ee wararkeenan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu kaalin weyn ku lahaa xilka qaadista ra'iisul wasaare Roble ku sameeyay saraakiishii ciidanka NISA iyo qorshaha uu ku leeyahay oo banaanka la keenay Somaliland oo Ingiriiska ka dalbatay inay aqoonsi buuxa siiso kalana shaqeyso sidii fagaara caalamiga lagu garnaqi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland askartii Soomaalida ahayd ee loo qaaday waqooyiga Itoobiya oo baxsad dib u soo laabtay Jigjiga iyo dad badan oo taageersan TPLF oo xabsiga lagu guray madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo si weyn isku khilaafsan xulista xildhibaanada aqalka sare iyo madaxweyne Deni oo la isku qortay xubnaha uu doonayo kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka idinkii haatan kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya isku soo noqod wanaagsan daawadayaal fadlan haddii ay ku joogto waqtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka leh aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu kaalin muuqato uu ku lahaa isla markaana uu dabada ka riixayay xilka qaadistii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku sameeyay saraakiisha ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyaha NISA garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi Cabdiwahaab Sheekh Cali iyo madaxii shaqaalaha NISA Cabdullaahi Aadan Kulane jiis waxa uu ka soo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaciisa doorashada ee gobolka Gadow waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas'uulka labaad ee ugu awooda badan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA kadib marka laga yimaado Fahad Yaasiin oo ah taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya dad badan ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu ra'iisul wasaare Roble xilka kaga qaaday saraakiishan kuna macneeyay inay ka dhigan tahay inuu si buuxda gacanta ugu hayo awoodda dowladnimo ee dalka isla markaana uu wiiqay bannaankana iska dhigay faragelinta madaxweyne Farmaajo ku sameyn lahaa xubnaha soo dhaweeyay tallaabadan ra'iisul wasaare Roble uu qaaday waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad iyo weliba hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labadooduba sheegay in tallaabada ra'iisul wasaare Roble ay tahay mid lagu habboon yahay isla markaana dib ugu soo celinaysa haykalkii dowladnimo iyo in ra'iisul wasaaruhu dalku uu isagu gacanta ku hayo awooddii dowladnimo waxaana ay sheegeen inay tahay mid bilow u ah tallaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo weliba sharciga taliyo sida uu hadalka u dhigeen waxay sheegeen inay rajeynayaan in tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ay tahay digniin kama dambaysa oo markaasi la siiyay taliyaha NISA Fahad Yaasiin sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi xilka qaadistan uu ra'iisul wasaare Roble ku sameeyay saraakiisha hay'adda NISA ka tirsan inuu dabada ka riixayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonayay isagoo arrimo siyaasadeed ka gulaha gaar ahaana xilka qaadista lagu sameeyay Kulane jiis xogo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu tallaabadan xilka qaadista Kulane jiisana ay tahay qorshaha uu ka leeyahay isla markaana uu doonayo inuu ka gacanaysiiyo Jubbaland iyo Puntland ra'iisul wasaare Roble oo arrintaasi qayb ka ah lana og yahay ujeedada arrintan ka dambaysa ayaa ah in lagu cadaadiyo Axmed Madoobe oo dhammaanba kooxda ololaha doorashada Farmaajo ka xirtay albaabada laga galo Kismaayo ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdi Axmed Madoobe ayaa 8 bishan waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyay diyaarad uu saarnaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Raagi xilli uu ka soo degi lahaa garoonka diyaaradaha taliyaha booliska qaybta Jubbada Hoose Gaashaale Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in Cabdi Cali Raagi uu qayb ka ahaa abaabulka kooxda doonaysa inuu hub sharci darro ah soo geliyaan magaalada si ay u khalkhal geliyaan ammaanka maamulka Jubbaland oo ay ka hortageen Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xiray tallaabo kale oo uu ku doonayay inuu Kismaayo uga celiyo kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo
haddii uu sidaas sameeyana waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha nabad iyo nolol iyo xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo oo deegaan ahaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Axmed Madoobena lagu cadaadinayo inuu oggolaado in Kismaayo ay ka dhex ololeeyaan kana tartamaan, islamarkaana sidoo kalena kooxdan isla arrinkan oo kale ay ka bilaabi doonaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la ogaaday in kulan uu ra'iisul wasaare Roble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe in la iskula soo hadal qaaday arrintan, taasoo ka cadhaysiisay Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababta uu noqotay in Roble uu diiday in Axmed Madoobe amaba qofka ka socda maamulkiisa uu ku eeriyo safarkiisa Gadow. Roble ayaa hore waxa uu fuliyay tallaabooyin si dadban amaba si muuqda ugu daneynaya madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ahaa in 3dii xubnood ee uu soo magacaabay ee guddida doorashada Somaliland ay noqdeen kuwo la saftay Mahdi Guuleed oo waqtigana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo xulafana la ah madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay si weyn isku hayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo ballantuna ahayd inuu soo magacaabo 3 xubnood dhexdhexaad ah. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay inuu si degan ku soo afjaro doodii midowda murashaxiinta, isagoo dhammaanba dib ugu soo celiyay guddoonka guddida doorashada oo muranku ka dhashay, kadibna wadahadal ku dhameeyay khilaaf soo kala dhex galay Farmaajo, Guudlaawe iyo weliba Qoorqoor. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si dadban waxa uu u dilay guddidii uu magacaabay inay baadhaan askartii loo diray Eritrea, kuwaasoo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen. Tallaabooyinkan qorshaysan ee madaxweyne Farmaajo uu kaga dambeeyey xilka qaadista ra'iisul wasaare Roble oo uu ku sameeyey saraakiishan ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa sidoo kale la ogaaday inay tahay qorshayaal uu ku doonayo in mar kale markaasi uu dib ugu soo noqdo xukunka talada dalka Soomaaliya, isla markaana manjaro u hayo 4 sano ee soo socota. Waxaana la sheegay in dhammaanba tallaabooyinkan uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ay yihiin kuwo uu madaxweyne Farmaajo dhammaantood ku qanacsan yahay. Waxaad naga daawanaysaan Garaac TV, aynu ku sii soconno wararkeena gaar ahaan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa boqortooyada Ingiriiska waxay ka dalbatay inay aqoonsi buuxa ay siiso, isla markaana ay kala shaqeyso sidii beesha caalamka loogu qancin lahaa in Somaliland la aqoonsado, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii dowladnimo looga baahnaa, ayna leedahay ciidan, lacag iyo weliba xuduud u gaar ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warqad ay u dirtay boqortooyada Ingiriiska waxay ku sheegtay in la gaadhay waqtigii kama dambaysta ahaa ee boqortooyada Ingiriiska horena u soo gumaysatay Somaliland ay aqoonsan lahayd madax-bannaanida Somaliland, isla markaana ay kala shaqayn lahayd sidii loo kala saari lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxaa la sheegay in boqortooyada dalka Ingiriiska ay ka dalbatay in markaasi awoodda ugu badan ay Soomaaliya ku saarto sidii ay u aqbali lahayd in aqoonsiga ay siiso Somaliland, isla markaana ay madax-bannaanideeda u aqbasho. Xukuumadda Somaliland gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay dalka Ingiriiska gaar ahaana warqadan ay dirtay dhigeeda wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu sheegtay in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, isla markaana xorriyaddeedii ka qaadatay 1991, taasoo markaasi ay ku samaysatay ciidan, xuduud u gaar ah iyo weliba lacag u gaar ah. Sidoo kalena warqadan loo diray boqortooyada Ingiriiska gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loogu sheegay in aanay Soomaaliya wax saameyn ah aynan ku lahayn arrimaha Somaliland iyo weliba tallaabooyinka muhiimka ah ee hore loogu qaaday. Warqadan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u dirtay dhigeeda Ingiriiska waxay ku sheegtay in Somaliland ay qabsatay 7 doorasho oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoomay Somaliland, isla markaana u qabsoomay nidaam hal qof iyo hal cod ah, taasoo haba yaraatee hal waxbarashada aanay ka dhicin. Waxaa la sheegay in Somaliland xukunkeeda ay isku wareejiyeen 5 madaxweyne, isla markaana madaxweynaha hadda ee madaxweyne soo dooranaya uu noqonayo kii 6aad. Sidoo kalena waxaa la sheegay in doorashooyin golo deegaan iyo baarlamaanba ay ka dhaceen Somaliland,
lana gaadhay wakhtigii waxaasoo dhan lagu qadarin lahaa Somaliland. Somaliland waxay Ingiriiska ugu baaqday inay dib u fiiriso taariikhdeedii, isla markaana ay Soomaaliya ku cadaadiso in madax-bannaanideeda ay siiso. Sidoo kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland warqadan ay u dirtay dhigeeda dalka Ingiriiska waxay u soo jeedisay in fagaaro caalami ah oo loo wada dhan yahay lagu gornoqo arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaana ay ku garnaqsadaan waxyaabaha ay ku kala doonayaan inay ku kala go'aan. Somaliland waxay sheegtay in marar badan oo ay isku dayday in fagaarayaal caalami ah ay kula garnaqsato Soomaaliya ay dowladihii Soomaaliya ka jiray ka gaabsadeen, isla markaana ay diideen in markaasi arrimaha qadiyadda saxda ah laga wada hadlo. Sidoo kalena waxay soo jeedisay in la gaadhay wakhtigii ugu dambeyn Somaliland loo tixgelin lahaa ololaha iyo weliba dadaalada ay ku jirto muddo 30 sano ah, iyadoona ay xusid mudan tahay in dalal badan oo ka dambeeyay oo sida Somaliland ka go'ay dalalkii ay hore uga tirsanaayeen aqoonsi buuxa la siiyey. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa warqadeedan ay u dirtay Ingiriiska waxay ugu dambeynna ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ay u soo jeedisay in Somaliland ay uga bannaan yihiin fursado maalgashi oo Ingiriisku ka sameeyo Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in uu isha ku hayo goobaha muhiimka ah ee Ingiriisku uu maalgashan karo. Dadaaladan ay Somaliland ku jirto muddada 30 sano ee ay ku dooneysay inay aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka ayaa marar badan waxaa lagu dhaliilay in aanay haynin manjaraha rasmiga ah ee Somaliland ku heli lahayd aqoonsi, iyadoona la sheegay inay muhiim tahay in marka hore ay ka leexato dariiqyada qaldan ee Somaliland ku raadinayso aqoonsiga. Qoraalkan ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan Somaliland ay ka dhacday doorashooyin isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka oo lagu soo doortay golayaasha deegaanada ee magaalooyinka Somaliland iyo weliba 82 wadane ee golaha wakiilada Somaliland oo la filayo in iyagana toddobaadkan gudahooda ay xilkii si rasmi ah ula wareegaan looguna wareejiyo taladii dalka. halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV, aynu ku sii soconno wararkeennii iminkii haatanna aynu isha ku jalleecno dhanka iyo Jigjiga. Waxaa la soo wariyey in askartii Soomaaliyeed ee dhowaan loo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana xuduudda gobolka Tigray, si ay dagaal ula soo galaan xogaga hubeysan ee TPLF, in dhammaantood badankoodu ay baxsadnimo dib ugu soo noqdeen magaalada Jigjiga, iyagoo diiday inay dagaaladaasi ka qayb galaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in badaba askartaasi ay wakhtiga ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo diiday inay ka qayb galaan dagaalada lagula jiro xogaga hubeysan ee TPLF. Dadka deegaanka ku sugan waxay soo wariyeen in saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidamadaasi ay wakhtiga ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, isla markaana ay magaalada ka socdaan kulamo la doonayo in lagu heshiisiiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiishan ciidan ee diiday inay ka qayb galaan dagaalka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in askartaasi sababta ay u diideen inay ka qayb galaan dagaaladan ay la geli lahaayeen waqooyiga dalka Itoobiya inay tahay in markaasi aanay jirin sabab alla sabab ay ula dagaalamaan xogaga hubeysan ee TPLF. Dhanka kale, sidoo kale waxaa xusid mudan in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay xabsiga ku gurtay in ka badan 28 ka mid ah bulshada magaalada, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay taageereen xogaga hubeysan ee TPLF, isla markaana ay doonayeen in saanad militari iyo weliba maalgashi maaliyadeed ay ku taageeraan xogaga hubeysan ee TPLF. Taliska ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen 28 xubnood oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi si adag u taageersanaa xogaga hubeysan ee TPLF. Sidoo kale taliska booliska dowlad deegaanka Soomaalidu waxay tilmaameen in markaasi sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gaadiid tiro badan iyo weliba hantidii ay lahaayeen xubnahaasi ay ku doonayeen inay ku taageeraan xogaga TPLF ee militariga Itoobiya uu dagaalka xooggan kula jiro. Taliska boolisku waxay sheegeen in maxkamadda iyo cadaaladda si rasmi ah loo horkeeni doono xubnahaasi 28 ee howlgallada lagu soo qabtay, isla markaana
xukunka iyo ciqaabta ay mudan yihiin loo marsiin doono maadaama ay taageereen xogaga fallaagada ah ee TPLF oo dowladda Itoobiya ay dagaal qadhaadh qorshaysay inay mar kale la gasho. Militariga Itoobiya ayaa mar kale waxay qorsheynayaan in dagaal qadhaadh oo markaasi ay dib ugula wareegaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega ay la galaan xogaga hubeysan ee TPLF oo gebi ahaanba deegaanada ugu badan ee gobolka Tigreega gacanta ku dhigay, isla markaana ka saaray militariga Itoobiya iyo weliba xogaga kale iyo ciidamada kale ee dowlad deegaanada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan uu baaqo dirsaday dowlad deegaanada dalka Itoobiya, isla markaana uu ku adkeeyay inay soo diraan ciidamo taageera ciidamada federaalka ah ee Itoobiya si ay qayb uga noqdaan dagaalada qadhaadh ee la doonayo in mar kale lagaga sifeeyo gobolka Tigreega xogaga TPLF oo gacan ku haynteeda mar kale la wareegay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in xogaga TPLF ay ka dhagaadeegeen inay fuliyaan isla markaana ay u hoggaansamaan heshiiska xabad joojinta ee halka dhinaca ee uu ku dhawaaqay, isla markaana ay diideen inay qaataan taas beddelkeedana ay gacanta ku dhigeen isla markaana ay afduubteen militari badan oo ka tirsan dowladda federaalka, lana doonayay lana gaadhay waqtigii ugu habboonaa ee ciidankaasi lasoo badbaadin lahaa. Qorshaha ugu weyn ee waqtigan Itoobiya ka socda ayaa waxa uu yahay sidii dagaal adag oo mar kale uu dhex mari lahaa xogaga hubeysan ee TPLF oo ku soo galay gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega iyo weliba militariga Itoobiya oo kaashanaya militariyada ka socda dowlad deegaanada, kuwaasoo la doonayo in dhammaantood weerar hal dhinaca lagu qaado. TPLF ayaa muddadii ugu dambeysay 30 sano ahayd waxay maamuleysay dalka Itoobiya, waxaana khilaafka TPLF iyo weliba maamulka dowladda dhexe ay ka curtay kadib markii Tigreegu ay qabsadeen doorasho iyaga u gaara, isla markaana ay kasoo horjeesteen dib u dhici ku yimid doorashadii dalka Itoobiya ka dhacaysay guud ahaan, taasoo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku sameeyo. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo weliba inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay jawaab adag ka bixin doonto sababta ay ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi u dirtay ay dib ugu soo laabteen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay dhanka iyo imikana aanu jaleecno khilaafka adag ee soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu wado qorshe qarsoon oo uu ku boobayo kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, waxaana uu samaystay baa la sheegay liis ay ku qoran yihiin dad uu doonayo in baarlamaanka Puntland uu soo saaro, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda inay mar kale u doortaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkasta oo uu jiro khilaaf adag oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku aadan xubnaha aqalka sare ee reer Puntland, ayaa haddana madaxweyne Deni iyo kooxda Aranjan ku adkeysanayaan sii wadista qorshahan ay ku soo saaranayaan xubno iyagu dabada ka riixayaan. Sidoo kalena shiray dhowaan Nairobi ku yeeshay Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la iskula qaaday liiska xubnaha uu Siciid Deni doonayo in la soo saaro. Wejiga koowaad ee boobka doorashadu waxay ka bilaabanaysaa xubnaha aqalka sare, waxaana Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland sidoo kalena waqtigan murashax madaxweyne oo u taagan doorashada madaxweynenimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo 19 xubnood ee ka kala imanaya Puntland iyo Jubbaland. Xubnahan 19 ah iyo qaar kale oo mucaaradku ka soo saarayaan maamulada kale ee dalka ayay sidoo kalena ku doonayaan inay ku wada raadiyaan guddoonka aqalka sare iyo xoojinta tartankiisa filla Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Siciid Cabdullaahi Deni doonayo inuu soo saarto ayaa sidoo kale saameyn doonta doorashada baarlamaanka aqalka hoose marka la eego awood qaybsiga baarlamaanka ee beelaha. Tusaale ahaan baa la yidhi waxa uu sameynayaa in siyaasiga uu doonayo inuu baarlamaanka ka reebo oo xubin ay isku beel hoose yihiin ka dhigo senator, waxaana halkaasi ka baxaya damaca siyaasiyiin doonaya
aqalka hoose maadaama haddii beesha senator hesho ay ku adkaanayso inay raadsato kursiga aqalka hoose. simada iyo odayaasha dhaqanka ee reer Puntland ayaa iyaguna waxay wadaan soo gudbinta dadka ay rabaan inay ku tartamaan doorashada aqalka sare, laakiin taasi waxay ka hor imanaysaa damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aaranjan. waxaana suurtagal ah in Deni uu iskiis baarlamaanka ugu gudbiyo dadka uu isagu ku kalsoon yahay ee uu rabo inay ku soo baxaan doorashada xubnaha uu Siciid Cabdulaahi Deni doonayo inay ka soo baxaan aqalka sare. waxaa loo diyaariyey xubnaha la tartami lahaa ee qaab malxiis ahaan hoolka ula geli lahaa, iyagoona laga bixinayo lacagaha tartanka ee $20,000 ee laga rabo xildhibaanka u tartamaya aqalka sare. qorshahan uu Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayo inuu xildhibaano kaga soo saarto maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa ka dhalan kara buuq badan oo iyo dhaleecayn ka imanaysa beelaha kuraasta iyo weliba daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. dabcan dhib kaste oo ka yimaadana waxaa mas-uuliyadda leh madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. haddii uu ku adkaysto boobka xildhibaanada waxaa sharci darro noqonaysa inuu u istaago kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. sidoo kale damacan uu ku doonayo inuu badanka ku qaato 19 xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay horseedi kartaa in mar kale khilaaf uu ka dhex qarxo qabashada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qabashada madaxtooyada Soomaaliya oo la filayo in bilaha soo socda la qabto. guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkeeni Garaa TV. tariyay mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.